أريب الله ياب لي أيه ولك تاجن طريت كمجال هذا لسعانود إيه حرونتا جبل كسول سدح إيه تمن بري أو كسو ورجتي دجال كي لجود شبيه إذا ما دي إس إن إم إيه جوش واي كور عضي إذا ما دي إس إس إي لح أسكري أو كتر صناع إذا ما دي سومالي لان أوفر حضي دوركا أيه جود كاس مانتا لجسو ساري يجو ميت فافاهين يعني دي كهيا جوبتا لجسو ساري إيه باريتان كلجود سميه إيه سيدو كليتو حقيقين تاين كتر سنين إذا ما دي معمول كسمال اللام وين تقول استعجتونا وحنا كورنتونا إن شاء الله تعالى دانك كلام حا كجرا إن إذا ما كتر سنكو السمال اللام يكسو جن أوك أو ككمن الله بيو تمن أسكري إن أي مانتا كسو جوستين أين أسوق عنجلين إذا ما دي إس إس إي إذا أنا وين تقول استعجتونا دانك كلام مصبيحي أو أسبوعي وجودا بيسير للشيء إنه إسبتال دحيا لي إسلام مركان حالة عافي ما ضرر أي هيستي أي مانتا دحلو جيني يلوار كيسو دحلو جيني يسوق ويني مجالا يك ووين هذا ما حيت يوجد كمصبيحي ودحلو جيني يودوين كووين يسقون ولي بعدنا له دلين وجدوا أمال وصعدين أي سنجرين إن ودوين كلو دحلو جيو أو غربهن تلاي ده ما حيت يوجد ذي ده يظهر وحنا كورندونا لنا عكلاتو سياسين يسيدو كلاتو هاوين إيو داليارو أيا اسكوغو إمادي أوك إيوغو شاقي إنا إليري قلينيان عيدا مدا وحا إنا هالكا كسوا بندقين عود آد ديسان دونتان آنا اللي يابي دونتان وحا عيدا مدا اللوك كيري عرين آنا ولي هوري أم مقال و هوري آنا أو أرق ديري قلين نو عاسا إيا وح نو عاسا إن عيدا مدا اللوك كيرو لو ديري قلي إذن كانت كو قسل دونتان iyo sidoo kale ta siyaasi aan ah oo Soomaaliland ka joogay waliba beelaha dhexe ka soo jeeda oo isagana qaray wixii gaaray iyo waliba mowqifka iyo go'aanada Muuse Biixi iyo xukuumadiisa la gudboon inay hadda qaataan iyadana wayna dhageysan doonaa insha Allah ta'ala muqaalka like saar oo share gareeyo la wadaagaa saaxiibtina fogaayo muqaalkayga fogaayo muqaalka insha Allah ta'ala like ta ku booba hore ha u socdo insha Allah ta'ala bal horta inta qodobada muqaalkeena ee na faafahinin oo ee na duristaagin oo faafahin dheeraad ee na ka bixinin kale gan yar ee qosolka badan baan isla daawana kadibna isku soo noqono waxa maanta u nimi yaa ciidanka kamadiid ee lagu seexdo kamaanda usta ciidanka qaranka weeya waxa maanta gudoonsiinay horad muraayada baxisi ee sigaar captain waqti marka hawshu ay soconaysaa كلب كبار كي نحتانيه إنما يرروا ملك سور ريكة نحقد بضينية أو لو وايد هرس عنا يا الله وايد هرس عنا يا نذنا ده دواي يا ب مركزان سينكري وياه وانصوك على واحد نسيره مدي وحشك إن واحد ضعيف هذا يكتب إلهي بنك كل ريت كان رالا ده دون كويس توكتان والله يا إسكبت ده إن الإريه إن تان الإريم بيس توكتان أنا جو حلي يا بيمدح ويني حق وقفتي مصبيح وحق الله يا ب محمد كاهين يكيراي إن ورمحال الرقي ورمحال مدي للرقي كان يري وسير كبار كثي لبش هيك إن كاشان دقة ورول لي أبنا يانو قماش ورنما يوم ملا وعقل جوا الله حضان السيدي ورنما لا سحر ورن دارو دم يعني فشين إلما دريا والله إذا ملا عيدا كفلين أرجيسا نقف فشين بارس حبنا ما يدان فلين بينتهم شيء قلني يا حرامتي حرام بيننا نقرب دي وقل بيجينا بدو بيسي عروت هي دي وعلي ضد منه وهكذا مقال كاسير وحير بان كورن انت قضى بضى وركن انا دول ساق قبل ده سوا قد انقرا ناتي اللي ده هي بسوشيال ميديا حوقا ضدك الصوماليات اي يقانين ويه وحي تري وحين او ايماني انا عيدا مدى كمان دوسكا ان دير جلينو او انسين دير جلين ان اصمينو سي ادو غو ردقالمان waxay keentay baco oo soo bandhigtay waxay tiri ciidamada waxay u keenay jaakado waxay u keenay bacahaas waxay u keenay sigaar waxay u keenay waxa weey ulo ayay u keenay bay tiri wadii gelinta maanta ciidamada lagu dawa sigaar iyo tobako ayay u keenay waxa santuuqyada ku jiray aragtaan waa tobako oo kuwi tii la kiilakiileeyay ila kiilakiileeyay weey oo tobako ah oo ciidamada loo keenay weey wadii gelinta horta meesha ay ka maraysa weey horta nimankiisa taa ku dheeraan ma hayo waa gabadh waxa weeye hanba daarood weeye oo kuma dheeraan hayo kan kale ninkan kale tan waa ninka soo jeeda beelaha dhaxo isagu wuxuu cadeeyoon in nuuc tani maanta ay u taalo inuu istoogto oo waxa weeye in kaahin ay u qulmanayd inay istoogtaan oo ay nafta isdhaafiyaan silaca iyo jabka ciidamada gaaray waxa uu qiray oo kaleeto beentii
iyo dhibaatadii iyo dulmigii iyo diin la'aantii iyo qowmaloodnimadii ay sameeynahayeen inay jabkan sabab u tahay sabab ay u tahay ciyaalka qalbiyadanadi indhahaanagi wadanahaanagi wixii dhanba madoobaaday bii san qurunno ugu dhax jirnay iyo macsiyana ugu dhax jirnay ninkaas weyn ee duqeyd aragtaan waa nin islaamti hore waa nin waxa weeye ee dalaha dhaxa waa nin aan dhulka laga lahayn laakiin wuxuu ku dhiirade runta inuu sheego ku dheeraan maay khayr Allah ku seeyaan leenahay een sidaan wada ogsoonahay ba 13 bari ba ka soo wareegtay dagaalkii adkaa ee ciidamada SSC ay ku jabiyeen ciidamada SNM ee lagu soo gabagabeeyay 3 saacadood wax ka yar ee hubkoodii iyo wixii ay wax ku gumaadeen ee ay ku dhibaateeyeen shacabka gobolada SSC gacanta looga dhigay dhalinyaradii farxatay maalin walba nin baa la keenay laba la keenay saddex baa la keenay afar baa la soo qaaday un baa la lahaa oo ayagoo naftu ka sii waxa weeye ku sii liidato oo naftu wali ay ka bixin baa dhalinyarada la soo qabanay oo doogsoonaydeen xataa maalintii shalay ahayd maalintii ka horreysay in laba wiil la soo qabtay oo naftu ay ku daba yartay oo ciidamadu ay nooleeyeen oo biyo ku rusheeyeen meydadkii inay iska badaayo isagu hay'adii laanqeyrta cas iyo ciidamadii SSC shacabkii hay'adihii daneynayay waxa weeye naftirkooda hay'adana baa washaadiine ayaa waxa weeye meydadka saa u soo ururinayo gobolka Sool meel walba ku wareegayo maalin walba isoo 5 3 2 4 baa la helaa oo meydo la soo qabtaa nin intuu soo dhaawac carray ama soo dhaawac iska tuureen oo meel ku waxa weeye ku dhintay ayaa la keenay oo meydadka weli waa la ururinayaa dadka reer baadiyaha isagoo ordayay maano dhihi een waxa weeye warmeyd ba halka yaala qurbay kale qaada baldheer bay dhaqaatiirta iyo laqaynta asba loo diray oldi orda soo qaada ayagoo qafilantay tagaan bay soo qaadeen wadarkaysan taas waa maragmadoon maanta u dambeysay arin aan wali horay u dhicin ayaa la yaa lagu arkay duuleedka magaalada Saanood waagii hore hal nin oo meeda laba meeda saddex meeda meel yaala baa la arkay meel god ah oo meesha aad aragtaan ah ee ku dhagan background-ka iga dambeeyo ku dhagan meesha aad aragtaan ee falaadhu saaran tahay waxa halkaas waxa way laga helay oo yaalay lix nin oo ka tirsan ciidamada Soomaaliland oo meed ah baa halka laga helay lixda dhalinyaradaas ay u cararayeen ayay godkan galeenayeen ciidamada SSC ee halkina godkan gala say u gabanayeen u lahayeen ciidamadiina soo noqon doono markay soo noqdaan baad ku biiraysan yaan leen arkin SSC weyna dilayaan kurkay naga jirayaan u lahayn halka u gabanayeen bay halka ku wada naftaxeen halkaas ay ku wada naftaxeen meesha aad aragtaan labada kun ee askari ee la leeyahay nimanka Soomaaliland ee la leeyahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen waa sidaas oo kale tahay meedadkooda godad ugu jiraan waa in marka god waxa god walba iyo faraq walba intii dhalinyaro loo bixiyo fudfudud oo lagu weyn karta la raadiyo dhulka si uu sayn uga hadlaa meedadka la soo saaro sida hadda sida ku aaba loo helayba oo la soo saaro la raadiyo waliba toga maraaga waa in aad loo xulo oo dhinaca buuraha hoostooda naftirkeeda la fiiriyo iyo qalqashiyo kor la fiiriyo wey oo meel walba meedadkooda laga soo baaro nimankaas waxa ku dhacay weligay dagaal waan arki jiray wax dhoocaas ku dhaco weligay ma arag dhalinyaradii askarta hayda ciidanka ay baa xilligan godadka meedadkooda laga soo helay meedadkooda laga soo helaya waa arrin horta la yaab la weeyay arrin la yaab loo ka taagan gobolka Sool weey shacabka gobolka Sool waxa ku noqotay ma hadhay ku noqotay reer guuri reer baadiyaha baa yaabanba way yaaban yihiin war inta iska soo baxaan markay nafta qabato gaajoodaan ay saddex habeen joogaan inta ciidamada isu soo dhiibaan ma hubkooda soo dhiibaan dhahaan waxa weeyna waa ka naftaan ugu dabayeenna nabadbaadiya sidii wiilka shalay iyo daraadiyo wiilashiisa soo dhiibay oo kale lixdoodiba meeshay ku nafceen lama sumaynin baaritaanka lagu sameeyay masma qariinin aba isma cunin wax taabtay ma jiro naqas kuma dhegin gaaji iyo raad bay halka ugu dhintay say u gabanayeen godkaas adagta ma god ruuxa godka ku jiray baa waxa weeyna noolaani oo 12 bari ku jiray lixdoodiba halkaas ku geeriyoodeen lixdoodiba halkaas ku geeriyay tiradii hadda waxay sii maraysaa kun bay ku sii dhowday dhimashada si meydu loo soo ururinay nimanka jabka nooca gaaray ba hadda intay sababuleen bay oog imaadeen bay leeyihiin tubaaka inay keenay bacaan inay keenay baaqba inay keenay oo naagihii waxa weeye wada balbuluqsan meesha intay la keenay la leeyahay dhiirigeliyo ciidamada dhiirigelin baa wada la leeyahay oo niman waaweyn oo nuuxdaaniya kii abku balaadhay inay kaayay indhaha qaloosanaaba intay soo fadhiistaan bay leeyihiin ciidamada waa inay garab taaganahay waa inay hor soconaa nuuxdaani baa xulaya waa inay hor soconaa waa ninkaad ogeydeen dhalinyaradu xabad dareysa cararay la waayayba ee 7 bari meel u galay la lahaa meel u galay baa la waayay isagii muuse bixiba xanuun baa ku soo booday way carareen carkiyo jabka gaaray bas arbay xilligan oog dushada leeyihiin waa inay hor soconaa xageed ku hor socon baanta maxaa ugu sheegay wareelbaha maxaa ugu goyni
والعروت المحدود اللي جاي تطبع دلها حاجات هرس عطاها حلكات كورس عطاها حاجات كورس عطاها نبى كجبك جاري لكن كلا لو كساعة وجود بيا ورباهين تقارن يا تبين إيسا إن إذا ما كسر قصتي مصبح يتم كساء إذا ما داس بالشيات كلو قرونا يتولد كأوك الله يتمنى سكريكا كوبان وهب كودي وطين سو جارين ديجا كان عدايه إذا ما داس وادب وحاي هاين دور سكري أو دول بانتا يو وحوي أفر سكري أو هبرج على ويجو ديجان لكن ديجان كاستجن ساس درت نمرك أركان حق در هذا يتبر لا أنت يجب كدي عدانو إذا ما داس كدي عدانو ملشيات كان أنتو برلين ماشى الوسا أورورنا يو مركي أركان ويسسو دي بينو حالي وردي يو نجا هدو انتينا لقبت حبسنا لقد ما كري كرنو عم حبطو عينا لفته نواكا باليدي قيبتا دلبانتانا وقيبتي ايه نين عم باشي ايه نواهي عباشة دبس عدي لالا وحاوي بل عباش كل بدين عوال عري كل هرقيسي ولقى لي كل حقا ايه سوق اسنوغا اسوا سناق ولقى لها يوي اذا مرا سيوا سودا وينينا انتا كلانا اينا سوق وسطا وان سودا وينينا نمانك عرب ايه نمانك وحاوي هبر قرحجيس سوق وسطا اسكرا صوبحا هبر جعلو ويل كان دلوا وقار أو ويل أنا أبتون نهاية دي أنا وحبي يلي ماينو أسوي هادون عاس نقولينه حبده مركز عطائس الليفين أنا وحبي يلي ماينو لكن هبرج على حتى يسوي بتوع دلينا حتى أنا وحبه وهاينو إيل كايس نعين ما راح على قدر فتبرج على سوت وين كبرتي مرة دي كبرتي وين اللي بكرتش بيوي أصيف عن لو بكرتش بيوي سيد معلن دويديو كذا رمبا إلا أي قد مرة هاي قصة أنا سبادة دقنك أو أي سوي بيان دمان توت أو سبادة دقنك أي وحوي رجال قلب حيان وبابل كي يوحي اي سمايين ايو نباتذي اي سو سمايين ريالي قلنا اي كبحيان تاسين اي تاسان كودها فهايا دانكا كلا موصب بيحي ويساقنا ادوك سونايدين سيدي تقال كاو دعاي وإن حانون وكود دعاي ودي كالكو سبوذي سنكر وامرجنسي وكوچري وسبتال يالي ايا ماانتا وحا ويسا سوتو سيا شعب كما داما وهادا كسو كعاي ووصوب بحي عربو وضادا افلوب لي wadadu ku dhaxlugeynay hargeysa dhulq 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 sida muqaalkeena hore aad u jeeday ba dhulq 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 sida lugeynaya ayu soo bandhigay macnaha waa caafimaad qaba weey waa roon waa bogsaday weey waa caafimaad qaba meel la igama hayo kaga soo nu jeedan ahayn wax kale aan kala hayn socodka wadada weyn u dhaxlugeynay wuxuu wala jeedo kaliya waa caafimaad qaba ayaa arkay weey waa caafimaad qaba laba arag maalintu dagaalku dhacay dagaalku maalintu dhacay ee la jabiyay ciidamadiisa eniki walaalkii ay ku dhaarinayay Faisal Cabdi Bootaan ahaa ee uu ku haleeyay gacanta lagu dhigay oo sirakil xigeenada gacanta lagu dhigay oo kuwi kaariyaasha gacanta lagu dhigay kas shibuur hanun ba ku soo booday isbitaal ba la dhigay isbitaal bu yaalay hadana waa ka soo baxay waa ka lugaynayay waxa weeye magaalada dhax lugaynayay waxa weeye ka sakafurka taagahaya isoo waxa weeye aad mooddid in hadda xabsi laga soo daayay xabsi in hadda laga soo daayay moosa marka waxaan leeyahay mid ka dhikarka ka qaaday dibashadiisu way yareed dhaawaciisuna wuu yaraa maxabiisiisuna way yareed aad bay noogu yareed sababtoo wax kun ka yar in la dilo wax kun ka yarna gacanta lagu dhigo maana rabin waxaan rabnay 4 kun inaan waxa way gacanta ku dhigno 4 kun aan gacanta ku dhigno 3 kun aan dilo 4 ta kun waxa way beeraha ku qodaniyo dhulka aan naga halayseen aan ku qodano muddo haysan rabnay laakiin dib ma lahayn hadda soo wad soo badi dhalinyarada ha yareynin waagi gooj cad inta kaga tagtay way yareed sadaxkun kama badnayn iyo afarkun meelaha kama badnayn marka way nagu yaraayde hadda oo kuwad keento 6,100 yeesa ka yaraanin 10,000 yeesa ka yaraan ayaa leenahay ninkaasina ciidamada SSC waxaan leeyahay ee jiidda hore ku jira ee dhigooda u huray ee naftooda u huray ee geesiinta ee dhulkooda iyo diintooda iyo dadkooda difaacanaya waxaan leeyahay guushaad keenteen maalintii hore way nagu yaraayde mid ka weyn baan rabnaa mid ka way baan rabnaa waxaan rabnaa in aad warbaahinta SSC ay leedahay iyo mid taageersanba dhamaanteed burca ay ka qudbeeyaan oo aynaba ka qudbeeyaan oo duuleedka Hargeysaan iskugu imaano waxaan rabnaa in aan ka caweyno oo ku dheesho ku dhaxtubano oo ku dhaxdhaantayno burco bartankeeda iyo garoonkeeda ku dhaxdhaantayna rabnaa taas aan noo dhiban tii hore waan saxlayayd guul fiican baan samaysan laakiin taas aan iniga sugeynaa insha Allah ta'ala waan gaari doontaan hore u socda guriga gobnimo.